Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Soomaaliland meelay joogaanba guud ahaan shucuubta Islaamka ku hambalyeeyay curashada bisha barakeysan ee Rabadaan oo maanta ka waa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ummadda Islaamka iyo shacabka reer Soomaaliland ba u rajeeyay inuu eebba ku sugo khayraadka iyo xasanaadka ay bishan barakeysan xambaarsan tahay, isagoo u rajeeyay inay wanaag iyo khayr ku gaadhaan bishan bisheeda. Ilaahayna waxa uga baryayay inuu naga dulqaado xanuunadan adduunka saameeyey iyo abaaraha soo noqnoqday. Ummadda reer Soomaaliland iyo dalalka Islaamka ahna waxa walla uga baryayay inuu bashabashiyo barwaaqo ku gaadhsiiyey sanadkan sanadkiisa, allana waxa uga baryaya dembi dhaaf adduunya san iyo aakhira san inuu nagu simo wixii dhibaatooyin ahna ummadda ka dulqaado. Sidoo kale madaxweynuhu waxa ummadda reer Soomaaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayrka bishan barakeysan ee Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada islamarkaasna ay noqdaan kuwa dhexdooda ay gasho cafis iyo isjacayl, isagoo ku adkeeyey inay qaataan amarada guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo tallaabooyinka caafimaadka. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu ugu ducaynayaa inta bugta ee u jiifta xanuunada inuu eebba ka dulqaado intii dhimatay ee aan soo gaadhin bishan barakeysanna uu dembi dhaafo una naxariisto. Waxaanu madaxweynuhu rabbi uga rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbashiyo barwaaqo. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV, Hargeysa.